agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Abokar Wile Bigile ayaa xafiiskiisa ku soo dhaweeyay wafdi sare oo ka socday dalka Taiwan kuwaasi oo isbitaalka u yimi qiimeyn ku saabsan baahiyaha guud ee qaybaha gargaarka degdega ah ICU-ga iyo sidoo kale qalliinka. agaasimaha isbitaalka guud ee Burco Dr. Abokar Wile Bigile ayaa soo dhaweeyay wafdigan sare ee ka socday dalka Taiwan isagoona xog guud ka siiyay xaaladda isbitaalka guud ee gobolka oo ah mid u adeega bulshada gobolka Togdheer, gobolada bariga iyo deegaanada ku xiran gobolka Togdheer. sidoo kale waxa uu si qoto dheer uga sharaxay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Abokar Wile Bigile wafdigan sare ee ka socday dalka Taiwan awoodaha iyo baahiyaha waaxaha ICU-ga gargaarka degdega ah ee isbitaalka guud iyo sidoo kale qaybta qalliinka. agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Abokar Wile Bigile ayaa wafdigan sare ee ka socday dowladda Taiwan kormeer ku soo mariyay qaybaha qalliinka iyo gargaarka degdega ah ee isbitaalka guud ee Burco kuwaasi oo loo kuurgalay sida ay u shaqeeyaan iyo shaqada ka socota. ugu dambeynna booqashadani ayaa qayb ka ah mashruuca Public Health Emergency oo ay dowladda Taiwan ka taageerto wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Abdullaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka qaranka Somaliland, Burco.